مهدي عبد الله احمد عبد الدير او كمي المشرحين تو ترتم يا قبشه خيلك مدحوينها مامولك قلمد او شر جرات كو قبتي مغالده دوسمريب ايا وحو كهدلي خلاف سو كلا لخغلي غودي دورشده مدحوينها مدحوينه كو خوين كمامولك قلمد وحانا ودولده فدرالكا سوماليا او باقي ان حلس خلاف كان ايسن كو فيرسن ان سيده وحو سودان بسم الله الرحمن الرحيم وحان شركان جرايد او قبانيا ارما كو سابسن خلاف مانتا كسو عصبوناداي بارلمانك قلمد qasatan gudiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeen ee galmudug kaas ay gudigu ku kala jabeen waxa maanta ayaan daraa galmudug oo la filayay in la dhameeyo qilaafkii galmudug meesan oo dhameystirna la dhiso in qilaaf cusub soo kala dhex galay galmudug waxay ka timid meel fog juhdi iyo dalal dheer ayaa loo galay sidii loo mideyn lahaa khilaafna looga saari lahaa waxa ayaan daraa in dib u soo cusboonaado khilaafkaas danna ugu jira dadka iyo deegaanka reer galmudug hadaba anagoo taas ka duuleyna waxaan halkan baaq uga dareeyaa gudoomiyaha iyo gudiga baarlamaanka galmudug ugana digeynaa inay ku degdegaan in doorasho la qabto iyadoo khilaaf jiro kamarashaan walaac ayaan ka muujinaynaa qilaafkan cusub oo soo cusboonaaday waxaan ugu baaqaynaa gudoonka iyo gudoomiyaha baarlamaanka in ay wada tashi galaan in isku soo dhaweeyo qaybaha kala duwan ama qilaafka soo kala dhex galay in xal siyaasadeed loo helo iyadoo la mideysan yahay oo isku aragti laga yahay doorashada in sidaa lagu galo suurtagal ma aha in doorasho dhacdo iyadoo ahlu sunna wal jamaaca banaanka ka istaagan tahay sababtoo ah waqti dheer iyo dhaqaale badan baa ku baxay sidii loo dhameyn lahaa khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo ahlu sunna wal jamaaca haddaba maanta iyadoo dhow oo khilaafkii inta badan la saaray oo heshiis siyaasadeed buuxa la galay waxa ayaan daraa in dib u soo cusboonaado khilaafkaas waxaan aaminsanahay inay tahay wax laga fursan karo ama laga maarmi karo waxaan ka murashaxaan soo jeedinayaa ahlu sunna wal jamaaca iyo gudoonka baarlamaanka galmudug inay dib u wada fariistaan in laga hadlo khilaafka in loo daneeyo dadka iyo shacabka ee galmudug ee dhibaatada badan u haysaya baahida dhismo maamul goboleed galmudug in shacabka loo daneeyo waxaan ognahay cabasho badan oo jirtay oo laga soo gudbay oo ka adag midaan kana dhib badnayn maanta lama baahnay dib loogu noqdo walaalayaal dhammaantiin haddaa tihiin baarlamaan haddaa tihiin gudoon waxaan inagu baaqayaa in loo turo shacabka reer galmudug oo siyaasad iyo khilaaf hore u daashaday dhibaato badanna ka soo maray khilaafka wabillahi tawfiiq hadalka musharax ayaa ku soo aaday xilli khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay 13kii xubnada ee loo magacaabay inay daadajiyaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug waxaana ahlu sunna oo gudigay ugu jireen 5 xubnood ay sheegeen inaysa ka mid noqonayn in doorashada haddii sidaan ay wax ku sii socdaan. Waliid Maxamed Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuuso Mareeb.